sodowaada daawadayaal qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa SSC khaatumo uu hoggaaminayo taliye cabdimadoobe oo lagu soo dhaweeyey magaalada Buu-Hoodle ee gobolka Cayn halkaasi oo maamulka Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen abaabul dagaal oo ay ku doonayaan in ay ku dhabarjabiyaan ciidamada SSC taliye cabdimadoobe iyo madax dhaqameedka gobolka Cayn oo isku xog wareystay guulihii laga gaaray halgankii SSC khaatumo kuna dhawaaqay in ciidamada SSC guulo ay kala soo laabteen gobolka Sool oo saraakiishii ciidamada SNM ay ku xasuuqeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Gobolkan markii aad noo direyseen, gobolka Sool markii aad noo direyseen, ciidanka wuu kala duwanaa. Ciidan si gaar ah in loogu mahadceliyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qannaasiinta ciidanka la yiraahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtageliyay ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyay in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weeye ciidanka ka tuuray. Nimanku dadku waxay moodayaan in 25-ka waqtiga in la jabiyey. Bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii labaad intuu u dhexaysay baa nimanka indhaha laga tuuray. Ilaahay fadligiisa. Wararkii ugu dambeeyay deegaanada ciidamada dhulbahante iyo kuwa habar jeclo isku hor fadhiyaan ee maskax buuqle iyo aagga qoriluguud ayaa daawan doontaan daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Buu-Hoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ciidamadii ugu badnaa ee uu hoggaaminayo taliye cabdimadoobe. Taliye cabdimadoobe oo ka mid ahaa saraakiishii hoggaaminaysay halganka SSC khaatumo ee gobolka Sool looga saaray ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa munaasabadan soo dhaweynta iyo mahadcelinta lagu qabtay magaalada Buu-Hoodle. Waxaana munaasabadaasi u qabtay madax dhaqameedka gobolka Cayn iyo weliba sidoo kale waxgaradka gobolkaasi. Waxaana looga mahadnaqayay ciidamada guushii ay kala soo laabteen halganka. Taliye cabdimadoobe oo khudbad dheer u jeediyey munaasabadda lagu mahadcelinayay ciidamada ayaa waxa uu marka hore ka soo sheekeeyey guusha halganka SSC khaatumo iyadoo uu mahadnaqay madax dhaqameedka gobolka Cayn ee ciidamo badan ka diray gobolkaasi si ay ula dagaalamaan ciidanka SNM ee xasuuqa ka geysanayay magaalada Laascaanood. Taliye cabdimadoobe ayaa sheegay in ciidanka maamulka Soomaaliland keliya aan la jabinin dagaalkii Goojacadde looga saaray, balse si tartiib tartiib ah indhaha looga ridayay oo saraakiishooda lagu xasuuqay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood. Waxa uu si gaar ah u ammaanay guutada qaabil bilsanayd dilalka ama toogashada tooska ee tababarka khaaska haystay, kuwaas oo sheegay in indhaha ay ka soo rideen oo ay dileen saraakiishii SNM ugu badnaa, taasina ay suuro gelisay in si tartiib tartiib ay u daciifaan ciidamada maamulka Soomaaliland oo ugu dambeyntii 25-kii bishii 8-aad lagu baraarugo ciidankii oo la jebiyey maalinnimo 2 saacadood gudahood laga saaray gobolka Sool oo la eriyaday intii soo hartay ilaa iyo deegaanka Oog. Cabdimadoobe waxa uu sheegay in halganka la sii ballaarinayo, sidoo kalena dadka reer SSC khaatumo ay ka go'an tahay in maamulkaasi uusan dib dambe u soo laabanin. Waxa uu u mahadnaqay dhammaan ciidamadii gobolka Cayn ka baxay ee qaybta ka ahaa halganka SSC khaatumo. Cabdimadoobe ayaa kula taliyay dadka reer SSC khaatumo in haatan ay la shaqeeyaan maamulka SSC ee la helay kadib markii laga saaray Goojacadde ciidankii maamulka Soomaaliland. Gobolkan markii aad noo direyseen, gobolka Sool markii aad noo direyseen, ciidanka wuu kala duwanaa. Ciidan si gaar ah in loogu mahadceliyo mudan baa ciidanka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidanka lagu magacaabo shuutarada ama qannaasiinta ciidanka la yiraahdo. Ciidankaasi waa ciidanka suurtageliyay ciidankii cadowga ahaa ee gobolka Sool fadhiyay in saraakiishoodii iyo indhahoodiiba waxa weeye ciidanka ka tuuray. Nimanku dadku waxay moodayaan in 25-ka waqtiga in la jabiyey. Bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii labaad intuu u dhexaysay baa nimanka indhaha laga tuuray. Ilaahay fadligiisa. Nin walba oo ay ama saraakiishii u ahayd, dhidibada u ahayd ama tiirarka u ahayd waxa weeye bishii afaraad meesha soo dhaafin. Wixii ka dambeeyay waxa weeye meesha waxa ay ku joogaanba, dee wixii kaga dhacay unbay ahayd, intaa unbay ku sugayeen.
مركا عيدان كان وحان اوغو مهد علينا سيقارة بان اوغو مهد علينا إلهي سبحانه وتعالى نهكا ترسية واجب كودين ويكوتين ويحي عن قدي يارينينا وحاوية مارك تاي وي سيدة اوغو فرا اوغو نظيف سنبا يوقب صديق اد نود ريسين قبل كسول مركا اد نود ريسين عيدان اوغو كلا دودوانا عيدان سيقارة إن لوغو مهد علي مضنبا عيدان كم بدها وحا كم بدها عيدان لوغو مهد عابو شو ترد اما قناسين عيدان كلي راهدو ciidankaasi waa ciidanka suurtageliyay ciidankii cadawga ahaa ee gobolka Sool fadhiyay in saraakiishoodii iyo indhahoodii waxa way ciidanka ka tooray ee tusaale ahaan ee waa ciidan masuuliyadoodu ay si gaar ah u ahayd in hoggaanka iyo indhaha ay laga tooray ciidanka cadawga ee maadaama halgan dheer la galay ee bilowgii sanadkan horaantiisina waxa weeye meeshii laga diray ciidanka ee jabhada SSC ay ahayd halkan ay odayaasha naga direen ee waqti dheer kadib in la iswareysto iyadoo intii ka horeysay ay iswareysiga iyo wada socodkaba uu jiray haddana in la ishor yimaado oo la soo hor fariisto oo la xisaabtamo oo la iswareysto waxyaabihii uu wixii saxmay iyo wixii khaldamayba kulanka noocaas ah waxa weeye maaratay kulankani ee daba socday een anagu laftirkeena ragani masuuliyiinta ciidanka een waxaanu ka xisaabtanay een duulaankii inaloo diray gobolka dib u xireynta gobolada SSC een inaloo diray een wixii ku shahiiday iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii ku burburay halka iyo wixii aanu qabanay intaba si wanaagsan baan uga xisaabtanay een ayadoo si guud aysan wax ceeb naga raacin dhinac kastaba Ilaahay subxaana wa ta'ala baan ku mahadsan een si guud ee gudida jabhada odayaasheeni aanu waxa weeye tirarkeena aha ee waxaanu maaragtay iyo guud ahaanba umada ee gobolada SSC waxaan ogeysiinaynaa si gaar ah iyo si guudba ee ciidanka maanta halkan laga diray ee sanadka horantiisii aha iyo maanta inuu maanta awood badan yahay ee haday noqoto tiradii ragga haday noqoto waxa weeye ee tiradii hubka iyo gaadiidka iyo haday noqoto taladiiba intaba inuu maanta ka awood badan yahay inta kadib ee waxa jiray ee kulay in badan oo kamida de goobtani waxa weeye maaragtay in Ilaahayna waanu mahadcelinay dadkii udub dhaxaadka u ahaana in badan oo kamida waa loo mahadceliyay mahadcelintu waxaan maleynayaa inay soo dhamaanayso sababtoo ah waxa weeye xaaladii adkayd ee waxa weeye ciidanka uu galay ee dib u xoreynta ahayd cid kasta oo ka qayb qaadatay in goob kasta aanu ku xusnaayo waxa weeye waa waajib inay saaran weeyo ee si guud ee waxaanu halkan ugu mahadcelinaynaa ee gudidii 33da ahayd oo guud ahaanba markii aad halka naga dirteen sanadka horantiisiiba ayadoo ciidanka uu xabada uusan gelinba ay nala jaan qaadeen taladoodii iyo waxtarkoodiiba ay nala jaan qaadeen waxa weeye ee waxaan kale halkan uga mahadcelinaynaa ee ismada siiba guud ahaan ismada waan u mahadcelinaynaa gaar ahaanna waxaan halkan uga mahadcelinaynaa garaa jaamac garaad cali een ayadoo waxa weeye si guud ay odayaasheeni iyo gudideeni ay wada mahadsan yihiin kaalinkoodii iyo waajibaadkoodii ay qaateen haddana garaa jaamac garaad cali si gaar ah baan ugu mahadcelinaynaa oo dhinac kasta hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday waxtar tahayba waxa weeye iskaaya dhinac taagay markuu ciidankan aad gobolka u dirteen een rag badan oo ka mid ah waxa weeye gudida 33da iyo kuwo kale oo aan kaba mid ahayn gudida haddana shaqooyinka ay hayeen waxa weeye aad la yaabayso waxa weeye maaragtay iyo ahmiyadda ay u hayeen dadka waxa weeye iyagoo aan wax mas-uuliyad markaa u hayn haddana ay kaba shaqo badnaayeen kuwii xilalka dadka u hayay iyagoona halkan waa uga mahadcelinaynaa ee si guud iyo si gaar ahba ee waxaan kale halkan uga mahadcelinaynaa ee dhalinyaradii jamaahiirta ahayd ee ciidanka jabhada sida gaarka ula hawlgalay gobolkan ugu horeeyay wada shaqeyn wanaagsanna ay ka dhaxaysay haddeerna si gaar ah ay wada shaqeyn uga dhaxayso aanu isleenahay ee guud ahaan cududa deegaanada SSC marka laga yimaado dee cududaheenno iyo cududii hartiga marka laga yimaado si gaar ah waa aasaaskii waxa weeye ummadan baa la dhigi karaa ciidanka jabhada SSC iyo guud ahaan dhalinyaradii jabaahiirta ee gobolka Sool oo wada shaqeyntooduna ay aad u wanaagsanayd iyo qaabkii u wada hawlgalayeen haddeerna waxa weeye maaragtay u taagan waajibaadkoodii u wada taagan waxa maaragtay xaaladu way inoo kala degan tahay inaan la oranin in colaadu asal tahay in lagu baraarugsanaado dhinaca kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa raggii saraakiisha garabka hubaysan ee jabhada SSC iyo guud ahaan unugyo ka mid ah ragga jabhada
كلي فعل الذي يدد الذي ديرق هاي لي ما دين ديجان كي يضطك أي وحوي كوع ترينا أيقنا أو أي كم ده يدولي منا قبل كان مركي عد نودريسين قبل كسر مركي عد نودريسين إذا كو كلا تدوانا إذا سجارة إن لقوم هاد اللي مضم بع إذا كم ده ها وح كم ده ها إذا ك لقوم بق عابو شو ترى ده أما قناصين إذا كلي راهذا ciidankaasi waa ciidanka suurta galiyay ciidankii cadawga ahaa ee gobolka Sool fadhiyay in saraakiishoodii iyo indhahoodii waxa way ciidanka ka tooray ee tusaale ahaan marka halkan noogu ansixiseen inaan gobolka waxa way ciidan loo diro waxa way waxyaabaha xasuusta waxa kamida een saraakiisha gobolkan ayn qayb ka mid ah ma la kulmay marka aad nafsaxdeen kadib waxaan ku niri war maxaad nagu daraysaan ragga qayb ka mid ah war maxaad war ciidan nagu dara markaas iiraadeen warwaad indhaladiina meesha meela wax ka qaban karna ma ahne ragga aan ku baabeenina rag baan nagu yiri waxaan ku niri waa yahay hadaydan cidna nagu dareen ama na raacayn waxa way daan isogaano baashi warideena war aadina anagu joogi meenne waxa way ilaahay fadligiisa waxa way raggaasi iyo raggi kale ee lamidka ahaa de waxa way saddex xashan nagama maqnayn maalintii koowaad ciidanka u dagaalka gala maalintii saddexaad way nala joogeen xabadana way nagu la jireen guud ahaan waxaan ayagana meeshan uga mahadcelinayna de waxa way guud ahaan raggii saraakiisha ahaa ee maamulka Soomaaliland u shaqeyn jiray anigu waxaan leeyahay waxaan mahadcelinayna baan leeyahay sabab kale waxa wayan maalintii koowaad ee xabadu galno saacadii bar markay socotay ciidamadii maamulka Soomaaliland u shaqeyn jiray ee gobolka Sool joogay xabadu way nala galeen marka ayaguna mahadcelin bay leeyihiin sababtuna ayaguna mahadcelin bay leeyihiin oo de waxa way dareenkii ay nala qaateen iyo guud ahaan xaaladu sida ay ahayd iyo sida ay markiiba waxa way maamulkii dhow 30 sano ku soo tabcayay ay saacad gudhihii waxa way xaq kale ugu rogeen de waxa way in loo mahadceliyo way ayagu laftirkooda